shirkadda Somid oo ka mid ah shirkadaha hilibka xoolaha ee Soomaaliya ayaa maraan u kuurgalnay xaaladda ay ku shaqeyso kambaniga ayaa waxaa wareysi la yeelanay xogayaha guud ee shirkadda Somid Salaad Maxamed Faarax isagoona inoo sharaxay hababka casriga ah ee u shaqeyso shirkadda Rahmaan Rahim Alxamdulillaahi Rabbil Caalamiin wa salaatu wasalaamu calaa Rasuulillaahi sallallaahu calayhi wasallam magacaygu waa Salaad Maxamed Faarax ee xogayaha shirkadda Somid Somali Meat Company xogaye shirkadda hilibka xoolaha ee Soomaaliya waxaad nooga warbixisaa hababka aad u shaqeysaan iyo waxa aad ku soo kordhiseen oo ay kaalin muuqato oo bulshaduna ay u wada baahan tahay shirkadda Somali Meat Company waxaa la aasaasay 1995 xilligii dowlad la'aanta intaas waqtiyadii jiray ayay ku soo shaqeynaysay waxayna ka shaqeysaa xoolaha la qalo oo xoolaha Soomaaliya ariga geela lo'a kaasoo laba qaybood u kala baxa qaybta dibadda loo dhoofiyo iyo qaybta localka oo waddanka gudihiisa lagu qalo labadaas nooc oo ku dhoofa oo lagu sameeyo qaab standard caalamka xoolaha hilibka la cuno qaabka lagu qalo barnaamijka la yiraahdo hasab ayaan ku shaqeynaa Soomaalida dhan way ka faa'iideysataa xoolaha shirkadda Somali Meat qasho waxa weeye waxaa ka shaqeysa shirkadda 450 qofood oo rag ah iyo in badan oo dumar ah oo boqolaal iyaguna gaaraysa marka maslaxad badan ayaa dalka iyo dadka iyo ummadda Soomaaliyeed ugu jirta waxaad nooga warbixisaa xoolaha aad qashaan waa xoolo noocee ma ariga kaliya qashaan ma lo'da kaliya qashaan noocyada aad qashaan xoolaha raysa xoolaha aan aqalna xoolaha aan aqalna waxa weeye xoolo lab wax xoolo dhadiga ma qalno lo'da geela ariga idaha intaas weeye xoolaha aan aqalna hadba dalabku meesha uu ku yimaad iyo nooca uu ku yimaad ayaan ku qalnaa xoolaha aad qashaan ma dalka dibaddiisa unbad u dhoofisaan mise gudaha dalkaba kaalin muuqatad kasii qaadataan gudaha sidan hore kugu sheegaba gudaha iyo dalka dibaddiisa labadaba waa u dirnaa dugaamo waaweyn ayoo casri ah ayaa noogu yaala magaalada sida Buulxuubey Maka Almukarama Bakaaraha Soonakey afar dukaan oo standardka caalamiga ee xoolaha hilibka lagu ilaaliyo ku ilaashan ayaa ku yaalla hilibkana waa dhoofinaa laba nooc aan u dhoofinaa asagoo firiisha iyo asagoo freezer labadaba wadamada dibadda geyna shirkadan Somali Meat Company xilligee la aasaasay oo gudaha Muqdisho xarunteeda laga furay waxaa la aasaasay sidan hore kuugu sheegay 1995 waa gartay hababka aad u shaqeysaan adigoo noo sharaxaya ma qalabyo iyo waxaad xoolaha ku waxeysaan mise xoolaha waad qashaan oo kaliya markaasaad dhiibtaan xoolaha qaab loo qalo standard ay leeyihiin xooluhu markay bannaanka ka yimaadaan waa la nasiyaa 24 saac ayay joogaan kadib dhaqaatiir baa u tagta meesha ku kontaroosha haddana waa lasoo wadaa kawaankaa la keenaa kawaanka marka la keeno intay nool yihiin dhakhtar baa baara marka uu baarana wuxuu waa fasaxaa qalinkiisa kadib markii la qalo xoolaha haddana dhakhtarka baara markaas kadib ayay waxay galaan talaajadaha lagu xareeyo xoolaha kadibna hadday dhoofayaan noocii la rabay markii laga dhigaa dibadda loo dhoofiyaa talaajada waaweyn oo baabuur oo socda ayaa lagu dhoofiyaa kan localkaana intaasoo kale markii uu maro ayaa la qaadaa dukaamada la geeyaa shaqaalada loo tababaray oo shaqada yaqaana oo caafimaadkooda la baaray oo 6 biloodba mar la baaro oo shahaadooyin leh tababar fiican u qabo shaqadaas yaqaana dharkii ku habboonay in lagu shaqeeyo ay ku shaqeeyaana wata ayaa maaragta ka shaqeeya marka waxaan ku shaqeynaa qaab standard oo caalami ah oo cuntada adduunka wax sharciyadii loo dejiyay ayaan ku shaqeynaa waa gartay waxaad nooga warbixisaa shaqaalaha ka shaqeeya shirkadda iyo xoolaha meelaha aad geysaan ma hal meel oo kaliya oo idinka idin gooni aad geysaan mise waxaad geysaan goobo oo bulshada kale ee shirkadda aan ka shaqeynin xitaa ay ka mid yihiin oo ganacsatada xoolaha oo kale maadan ay kala bixinayn ma dalka dibaddiisa mise gudihiisa dalka gudihiisa ma waxaad geysaan goobo cayiman mise goobaha looga baahan yahay oo bulshada sida private-ka ay u leeyihiin inaga waxaan leenahay dukaamo 4 ah
أفرت الدكان مدول بدلب كيس وليه بابور بجوكته إدول بقى صاد البتهيل بكيسة هدد جرجع عدو كصاد البتون تشر كده صو على آتي هذا وحنوبة هنا أنت سو كيلو هليبة جرجع هي نوع عاد البتهي أي الجوك هنا يا جرجع إذا وح خرش وسيادة على قصار شركة محرنتان وكل يا مقدشة كل هذا هاي مسح روما كل مقدشة جديد كل هذا ما هي اللي بكو أنا عصري أي مقدشة كل هذا هاي لابد ما بحكوا ويالين حنا دقمة ياخشيت لكن مقالة وحن كلها إنها حافز كف وشركة وحكوا يا لبكارها أفر دكان وكلها إنها دبدنا حافزية بدن أيام كلها إنها وضم بدن أيام حافزية كلها إنها وقابل سن حيب كدبدة een xoolaha adalka dibadiisu u dhoofsan ma ariga oo kaliya mise looday ariga iyo dhamaan xoolaha aad qashaan u dhoofsan waxay ku xiran tahay dalabka marka la soo weydiiso kambanigaas aan waxna ka iibsanayno xunoocii oo na soo weydiisa ayay ku xiran tahay doori soo dalbada ariga loo diraya hadoo soo dalbada loo baa loo diraa hadoo soo dalbada ida kaliya idaha loo diraa hadoo soo dalbada geel geel loo diraa marka waxay ku xiran tahay suuqaas dalabka ka yimaada ayaan wax ku iibin ayaan wax ku dirna iska madarno xoolaha iyagoo dalab ku yimid oo qof walba qof kambaniga loo geeyay loo geeyay umba la diraa la iska madiro een markii een habka shaqada kala aadan u soo laabano kale een shirkadu een maalin kasta ay qashaa xoolaha mise maalmo u gooniya oo aad een hooshas qabataana jirto dalabka ayay ku xiran tahay waxa laga yaabaa mararka qaar kood hameen biyo maalin ba in la shaqeeyo أمين يا مالين إلا شقيه أو عن وقت بجانس بالهلين مر مرة وحاس كده عكرتين أنا ماركت ضلب بدن وشرين أو وقت وقت إلا قالوا مرك وقت أجو أنا وجاره ولا قلا ما شري هذا سدي أي كت ما دو ضلب كوي ما دا يا وحلو قلا لكن لوكال كهمين والبا يا لوكال سجل لوكال كو وكوري هي همين والبا تكام دو لوكال همين لاركو حلقية سدي بساعة همين ما لقية ودكام toban saacoo hameennimo ilaa saddex saacoo hameennimo furan oo u bina saacad dad u baahato hilib fresh oo special oo la ilaaliyo bakteriya la ilaaliyo wax walba laga ilaaliyay oo qalab dhammaystiran oo gudihiisa yaallo ayay leeyihiin marka dukaamada hameen walba loo qalaa laakiin kan kale wuxuu ku xiran yahay dalabka dibadda nooga yimaada bulsho weynta soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dalka iyo dibaddaba adigoo fursadan ka faa'iideysanaya maxaad ugu dambeyn oran lahayd waxaan dhihi lahaa Somali Meat Company waxay idin sameystay wax weyn ood ku ilaali kartaan caafimaadkiina hilib la cuni karo idin diyaarisay oo hilibka ugu qiimo badan ah nooc kastoo yahay haddana lagu ilaaliyay sharciyada iyo qaynuunka u degsan hilibka in la cuno qofka bini'aadanka u rabo marka waxaan dhihi lahaa si fiican isaga fiiriya nafsadiina waxaad ku aamini lahaydeen ayay idin haysaa shirkadda Somid aad baad u mahadsantahay waana kaaga mahadcelinayaa waqtigaada aad nala qaybsatay anaga iyo waliba bahda TV-ga Star aniguna sidoo kale ayaan ku mahadcelinayaa waqtigaad ii soo dhumid aad noo soo qaadateen inaad nala yeelisaan wareysana aad aan ugu faraxsanahay waana mahadsantiin daawadayaal waa inaga intaa wareysiga gaarka ah aan la yeelanay xogahayaha guud ee Somali Meat Company oo xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho anigoo Nimca Cabdisalaam Maxamed ayaa idinla socodsiinaysay intaan todobaadka xiga wareysicaynkan oo kala dib hawada ugu kulmi doona waxaan kaga tagayaa sida ayaa amaan Allah xagga kaamiradana waxaa iga saacidinayay Najib Cabdi intaan todobaadka xiga wareysicaynkan oo kala dib hawada ugu kulmi doona waxaan kaga tagayaa sida iyo amaan Allah